Assalamu alaikum, asxaabteyda qaaliga maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan in kooxda Manchester United ay caawa la ciyaari doonto kooxda Tottenham. Kooxda Everton, iyadoo la og yahay in kooxda Manchester United ay ku jirto kaalinta labaad, haddana ay tahay in kooxda Manchester United ay beryahan ay la timid dardar xooggan. Su-aasha ah in ma la dhihi karaa Manchester United waa ay qaadi kartaa horyaalka Premier League, maadaama loo fiiriyo awooddeeda dhanka weerarka ku aadan ee maalmahan dambe ay la timiday, maadaama uu horyaalku marayo qaybihii dhexo oo ay dhiman tahay qaybtii dambe oo kaliya oo qaybtii hore ay soo dhammaatay. Sidoo kaleeto Manchester City oo iyadana ah kooxda kaalinta koowaad ku jirto ee la og yahay in ay yar awood sareysa ay leedahay, maadaama qadka ay ka baxday kooxdii Liverpool oo la filayay la dhahay dardar xooggan ay leedahay iyadaa difaaca doonto Premier League aan hadda lagu hayn meesha. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha labada dhinac ee ah reer Manchester, labada Manchester buu koobka u dhexeeya sidaan muuqatay, ma lays dhihi karaa kooxda Manchester United in ya soo laabato oo hoggaanka qabata iyo horyaalka qaadi karta, mase waxaa la leeyahay kooxda Man City ya siday hoggaanka u qabatay buu horyaalka u qaadi doonto. Daawadayaasheyda ku xiran barta YouTube-ka ku leeyahay ee Xasan Absug Official, insha Allah maalmahan horta waxaa jira muuqaale inaanu soo sameyno dhibaatada ku jirta xagga muuqaal sameynteedii ay tahay in alxamdulishukri qadar rabbi iska imaado oo isha hadda alxamdulishukri ay fiican tahay, laakiin ishaan baa nabarka soo baxay way barartay. Sidaas awgeed waxaan islahay kamerada isku hor fadhiisan adigoon fadhiixa ahayn. Marka insha Allah maanta waxaan sidaas kuu soo sameeyay muuqaalka. Waad mahadsantihiin saaxiibaa.